محين كو غان كرنا كولان قرسودية او سيوين لو قرشين ايو كاسيو لحماري دونا مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود يوم مشرح مدحوين حسبيق معارض كاه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو او كو ودا السوغان مقالة لندن حارون تا ودن كانجريسكا كولان كانو حوكتي ساسي اده لو اتكيي ايا الى وراديو او دون طلولاه وحا اي ورباهن تحقوقالو حقيقيين انو دعي دونا ساعدها فوضا ينقو صوحيا iyadoo looga wada hadli doono saddex qodob oo ku aadan danaha labada hoggaamiye hadaba kulankan ayaa ka soo shaqeeyay maxaa se faa'iido ugu jirtaa dhinaca Soomaaliland iyo xisbiga wadani warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu soo kiciyay wadanka Ingiriiska iyadoo uu halkaas kaga qayb galayo laguna soo casuumay shir looga hadlaayo la dagaalanka faqriga iyo sida oo kale saboolnimada مدحوينها صومالية حسن شيخ محمود او سفر توسا كغسوك اعتمايه مقالة مقدشوه حارون تا ودنك صومالية ايا دين عكالي لقرشين ايا اي كولان قرسودية او هو سيشان مشرح مدحويني اي حسبيق معارض كاه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو تاقير اياش حسبيق سي ايا وحا اي امي سيهين بدي قودو انو يهي مدحوينها صو صعداه اي بدلي دوناه موسبيه عبدي iyadoo doorashooyinka Soomaaliland ee 2024 iyo 4 la geli doono ay ka dhiman tahay muddo hal sano ah ayuu xisbigaasi bilaabay olole xoogan kaasi oo qaarada Yurub waqtigan haadirka ah ka wado firfircoonidiisa ayaana soo jiidatay dhinaca Soomaaliya waxana ay u arkeen mas'uuliyiinta dhinaca Muqdisho ee Soomaaliland ka soo jeedana inuu yahay kan kaliya ee waqtigan haadirka ah lagala hadli karo masiirka Soomaaliland maadaama oo xukuumadda hadda talada haysa ee uu hoggaamiyo madaxweyne Biix ay qorsheynayso inay soo afjarto wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo 8 sanadood ee ugu dambeeyay ma dhalays noqday siyaasiyiin Soomaaliland ka soo jeeda oo dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo ka haya xilal ayaana u arkay jaanis dahabi ah in ay la yeeshaan xiriir dhow xisbiga mucaaradka ah ee wadani sida oo kale ay sarkaan labada hoggaamiye iyagoo ka wada hadlaya qodobo mustaqbalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ku saabsan maadaama ay aaminsan yihiin labada dhinacba inuu noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi Cabdi qodobka koowaad ee kulankan qarsoodiga ah ee sida weyn loo qorsheynayo magaalada London gudaheeda ayaa waxa uu noqon doonaa sidii wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya loo sii wadi lahaa ee ay cadaadis ugu saari lahaayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay wada hadallada tani sii socdaan maadaama oo dhinaca Soomaaliya cadaadis xoogan soo fuulayo haddii ay Soomaaliland joojiso wada hadallada qodobka koowaad ee kulankani haddii uu qabsoomo uu salka ku hayo ayaa waxa dan weyni ugu jirta xukuumadda magaalada Muqdisho ka jirta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka u yahay dhinaca kale xisbiga wadani ayaa ballanqaadyo xoogan loo sameynayaa oo qodobka labaad ah iyo sidii ololihiisa loogu taageeri lahaa dhaqaale xoogan si uu u kasbado shacabka Soomaaliland siyaasadiisa wax looga bedeli lahaa oo dhinac keliya ku kooban waqtigan haadirka isballaadhinta xisbigaasi ayaana qayb ka noqonaysa inuu ku guuleysto doorashada 2024 ee Soomaaliland dhinaca xisbiga wadanina waxaa kulankan fududeeyay oo ku qanciyay mas'uulka ugu sarreeya waqtigan xaadirka ah xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbigaasi iyo mas'uuliyiin kale oo waqtigan xaadirka ah la dhacsan dhinaca Soomaaliya iyadoo ay jireen siyaasiyiin si weyn loogu xamay jiray inay dhinaca Soomaaliya u janjeeraan oo uu ka mid yahay xoghayaha xisbigaasi oo waqtigan xaadirka ahna si weyn ay xogtani farta ugu mudayso inuu qayb ka yahay ragga fududeynaya amase Cabdiraxmaan Ciirro ku qancinaya kulankaasi inuu qabsoomo maadaama oo ay u arkaan guushooda inay faa'iido weyn ugu jirto qodobka saddexaad ee laga wada hadlaya waa xiisadda magaalada Laascaanood ka taagnayd sanadkii ugu dambeeyay iyo sida oo kale culadaha ka aloosan bariga Soomaaliland taasi oo mas'uuliyiinta xisbiga wadani iyo siyaasiyiinta mustanbeedka u ahiba ay doonayaan inay faraha ka laabato xukuumadda Soomaaliya oo waqtigan xaadirka ah si weyn ugu dhex milan qorshayaasha ka dhex socda magaalada Laascaanood ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland labadan hoggaamiye ayaana loo qorsheynayaa kulankoodu inuu si qarsoodi ah u dhaco iyadoo uu ka caagan yahay kamaradaha iyo meelaha Soomaalidu ay ku badan tahayba مشرح مدحوينها حسبيق معارض كا عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو او لهاد لدونا تاقير ياشا حسبيق وداني حفلات بلارن او لغا قبن قابين ايو
magaalada London iyo sida oo kale marka uu soo dhamaado ka qaybgalka shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la qorsheynayaa inuu kulankaasi qabsoomo wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan